xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo la filayo in dhowaanahan ay ka doodaan. Xilli sharcigaasi ay maalmo ka hor soo meelmariyeen xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya. kulanka guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii 26aad oo ay soo xadireen 130 senator ayaa maanta la horkeenay hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaana golaha maanta hor yimid guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran ee golaha shacabka. hindisa sharciyeedka waxaa akhrinta koowaad golaha ka hor akhriyey xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka. guddigu markuu garwaaqsaday inay doorasho cadaalada oo daah furan inay dalka ka dhacdo ay laga maarmaan tahay, guddigu markuu dhegaystay kana baarandegay isbabarniga nidaamyada doorasho ay soo jeediyeen hay-adaha cilmi baarista guddiga markuu dhegaystay kana baarandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeedeen hay-adaha cilmi baaristu guddiga markii uu su-aalo u jeediyey wasaaradda ay quseyso ee ku saabsan moodelka doorasho iyo dhaliilaha ka soo bixi kara iyo habka ula jaanqaadi karo marxaladda dalka, wadatashi dheerna ka sameeyey arrinka. guddiga markuu dhegaystay walwalka xoogga leh ay ka muujiyeen inta badan dhinacyada ula kulmay guddiga hannaanka matalaad isku dheelitiran ee liistida ku salaysan, si gaara markay farta u fiiqeen dhibaatada uu keeni karo hannaanka isu dheelitirka saamaqeyb siyaasadeed, guddigu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in nidaamka moodelka doorashooyinka dalka ku habboon yahay nidaamka aqlabiyadda majoritarian system, kuna salaysan in kursi kasta gaarkii loo doorto single member plurality SMP ama habka loo yaqaano horeeya guuleysta first past the post oo loogu kala baxo codka halleeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. astaamaha nidaamka aqlabiyadda: nidaamka aqliyadda halkii kursi single member plurality SMP marka loo eego nidaamyada kale waa midka ugu sahlan, wuxuuna leeyahay astaamaha hoos ku xusan, halkii kursiba gaarkiis ayaa loogu tartamayaa sida magaciisaba ka muuqata FBTB. codaynta koowaad ayaana lagu kala baxayaa, murashixii ugu cod badan ayaa kursiga ku guuleysanaya, codbixiyuhu hal murashax ayuu ka dooranayaa liistada murashaxiinta ee kursiga in la xaqiijiyo dheelitiranka saamaqaybsiga matalaadda bulshada ee golayaasha baarlamaanka inay dhacdo doorasho ku salaysan xisbiyo, in dadweynaha deegaanka degan ay si siman ugu codeeyaan murashaxiinta, in codbixiyaasha wax dooranaya ka imaan karaan deegaanka goobta doorashada ee heer gobol ama dowlad goboleed. faa'iidooyinka nidaamka aqlabiyadda: habkani wuxuu si xoog leh u abuurayaa matalaadda deegaanka ay ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka, waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka, waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo, waa nidaam toosa degdeg ah oo natiijadiisu aysan marna aysan muran lahayn, codbixiyaha wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta maadaama kursigu degaameysan yahay, xisbi wax uu ku qasban yahay inuu tixgeliyo rabitaanka bulshada deegaanka kursiga iska leh, wuxuu fursad siinayaa codbixiyaasha inay kala xushaan murashaxiinta u dhashay deegaanka oo yaqaanaan, wuxuu dhiirigelinayaa in la helo xukuumiyad aqlabiyad ku leh baarlamaanka, murashax kasta wuxuu ku soo baxayaa ama ku harayaa codka uu gaar ahaan u helay, xisbina ma awoodo inuu codka maamulo ama cid kale uu siiyo. maadaama doorashadu tahay mid degaameysan oo toosa, waxay keenaysaa in dadka muuqda ee dadku rabaan oo wax u taray dabcan loo doorto iyagoona xisbi taageero ka helin, waxaa loo tartamayaa hab xisbi iyadoo kursi kasta gaarkiis loo dooranayo, taasina ay horseedayso in la ilaalinayo dheelitiranka matalaadda bulshada iyo shacabka dalka oo dhan. waxaa soo baxaya golo baarlamaan oo tartan ku yimid, habkan wuxuu meesha ka saarayaa ciladaha nidaamka nisbada ee liistada xiran. sharciga wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 61 saan umaleynayo 61 qodob. marka laga reebo cutub koowaad iyo cutubka labaad oo mabaadiida iyo baaxadda iyo ujeedooyinka iyo arinbixinta iyo nidaamka doorashada iyo madaxweynaha siduu ku imanayo iyo qodobka 13aad oo ah dibudhaca doorashada, inta kale waxaa weeye waa farsamo waay. hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran waxaa dhowaan soo meel mariyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxauna iminka hor yaalla golaha aqalka sare
oo looga fadhiyo in ay meel mariyaan ama ay wax ka bedelaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.